doorashadii ka dhacday ee dalka Mareykanka oo la soo gabagabeeyay ayaa guul taariikhi ah waxa ka soo hoyay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay noo faafayo wariyaha nooga soo warama halkaasii Cawil Nuur Shire oo Minneapolis ka soo diray warkan dalka Mareykanka ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay gabi ahaanba doorashooyinkii ka socday waxaana ahaayeen doorashooyinka loo yaqaan midterm election xilliga dhexe waxa ayna dhexmariyeen labada xisbi ee kala xisbiga jamhuuriga iyo dimuqraadiga hadaba gobolka Minnesota ay ku badan yihiin Soomaali farabadan ku nool yihiin ayaa waxa lagu qiyaasaa tir ahaan in ay dhan yihiin ilaa 8500 kun tir inta u dhaxaysa doorasho taariikhi ah ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Siyaad Maxamuud Cali oo ah Soomaali ayaa loo doortay gudoonka waxbarashada Minneapolis Siyaad waxa uu ku guuleystay in ka badan 10,000 oo cod jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa si isku duubni ah u taageeray Siyaad Cali waxa uuna ballan qaaday inuu kor u soo qaadi doono tayada waxbarashada Minneapolis Siyaad waxa uu ka tirsanaa xisbiga dimuqraadiga Siyaad Cali ayaa waxa uu horey u ahaa sarkaal sare oo la taliya ka ah xafiiska sanadarada laga soo doorto gobolka Minnesota Senator Amy Klobuchar oo ka tirsan sanatarada dalka Mareykanka xaflad loogu dabaaldegayay guusha doorashada Siyaad Cali ayaa lagu qabtay hoolka safari ee magaalada Minneapolis waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo ay hoggaaminayaan culimada diin odayaal dhaqameed siyaasiyiin ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxa ay u hambalyeenayeen Siyaad Maxamuud Cali guusha u soo hoyatay caawa waxa ayna dadku aada u hadalhayeen Siyaad Cali in uu yahay nin ku habboon xubinta kamid noqoshada gudoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis munaasabadii xafladda ayaa waxa ay u dhacday sida tan waxaynu caawa u xafladaynaynaa oo aynu hambalyeynaynaa oo aynu taageersannahay oo kulligeen wajuhdina qorfada badan laydinku aada u mahadsan gabdha iyo wiilalba odayaal iyo ikhyaarba iyo culimaba halkan maanta ayaa qoyahanba inaad ku soo dhaweysaan oo ugu hambalyeysaan ee xafladdan qaaliga u qabateen walaalkeen Siyaad Cali waa hadda waxaan leenahay Siyaad in walba wuxuu noqonayaa guurkeedu kala soo baxay laakiin haddana Soomaalida ku mahmahda danaara wuu gaadhaa hadlaana wuu helaa la taageeraana ma kufo la siiyaana ma qado marka hadda Siyaad wuu dadaalayo idinkoodu kula gacan siinaya waa kaan noqday miftaaxul khayr oo halkan in laga xuso u baahan miftaaxan waxa beerta sii falay walaalkeen Xuseen Samatar raximahu allah jalali allah ka waran marka miftaaxii uu ka tegay walaalkeen hadduu maanta Siyaadna qabtay dee waxa weeye dadaalaa wuu gaadhaa mayscala maysxafiseen taageersan Siyaad miftaaxu ma fiican yahay meel walba ku fura Siyaado tacriinta fur oo aqoonta fur oo maskaxda fur oo walaalnimada fur oo ehelnimada fur oo qaraabada fur oo tusaale u noqo dumaanada takbiir allahu akbar wabillahi tawfiiq waxaa kaloo kala soo qayb galay Cabdi Warsame oo ah gudoomiyaha degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis he's the guest he's the owner asagana rabaa anigana sharaf bay tahay inaan maanta ku soo dhaweeyo microphone-ka walaalkayga honorable Siyaad Cali soo dhaweeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad xafladan qiimaha badan uga soo qayb gasheen walaalayaal waxaan idinka mahadnaqayaa horta caawa waqtigiina si aad ugu soo hurteen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan u mahadnaqayaa communication directorkayga oo aan ninkan halka taagan Robert Albi waxaan kaloo u mahadnaqayaa consul memberkeena Cabdi Warsame oo habeenii maalintii hooba garab la taagnaa waan uga mahadnaqayaa walaalkay arrinta waxbarashada dugsiyada Minneapolis xogteeda waad ka dhagaysantihiin wax badanna waan sheegay caruurta kaalintooda aad bay u hooseysaa dhinaca sayniska ardayda Soomaaliyeed ee gaadhay heerka loogu talagalay waa 110 waa arrin laga naxo waa arrin murugo leh waa arrin naxdin leh adduunka maanta ku noolayna waa ogtihi sayns baa lagu kala wadaa in caruurta guryahooda lagaga hadlo afka soomaaliga 110 keliya ay gaareen heerkii sayniska waxbarashada loogu talagalay waa wax laga naxo halka xisaabta 118 ay ka gaareen 104 baa qalin jabisa caruurta dhigta dugsiyada Minneapolis
وحان قادن كرنا ماها وحال سو غاري وقتي حسابتن دبي ما لها او ان ارنتاس وحا وي كبدل لهن مركا وحان اد كودسانيا سي اي تاغرتين ان اد تاغيردي ايغلا هارين او تاغيردي يو غرب استاغتان او تاغيردي حدا بانو غباهي بدناي ماركي هوري وايو شقا رسميا ايا انو تالا ميل او اه inay arurteen codo noqono oo tayadoodu wax barasho kor soo qaadno oo ay arurteen ku tirtirsiino jaamacadaha ugu fiican inay Mareykan ka galaan si kastaba ahaatee dadkii goobta isugu yimay ayaa caawe u hambalyeeyay Siyaad Maxamuud Cali isna waxa uu uga mahadceliyay hawshii iyo ololihii dheera oo ay soo mareen markii lagu jiray xilligi tartanka Awil Nur Shire TV ga Somali Channel Mareykanka Minneapolis